أويان أيقوسو جيران وحويان مدرير يقوسو جيران سيد ذلك والله قبلها يا سيد ذلك اللي سكر بتاعيلها يا سيد وحونا كلها ين أنت عسي مدايكو هؤلاء سنين إلهي ما دي ما تعلي سقيمي شركة شرايد هويان عدك سأوك هؤلاء طي بوليس كوي هاي أوشن مكا هويان عزيات بانو همبليين يا عدوها جاتك عدوها عدو جيبا عدو على شلوك جليا للي وواحد شايب وي وعدو جيبا عدو لبقري مركا عدو جا عدو لبقري يا سيدي عاوين لقطة شتا سيدي لقيا يو حكومة يو حقرة يو واكب مارمان سيدي لقطة شلها عدو جا عدو لبقري een taa waxaan la yaad iyo aad ha looga tashado markii soo horjeed ku cadawaha marabaad cadaw baa lagu soo qariyay deeya ka filayay yow fadhi waxa weeyaan nimanku een booliska booliska halka ugu dhacay halka lagu soo qariyay ugu dhacay ee godka ugu teel la soo galiyay allah waa mahadnaqayn ilaahay waxaanu ka baryaynaa abaalmarinteedii inay sheegwaanay helaysan aakhiriga adduunyada waa helaysan waxa laga soo hadlay inta laga soo hadlun baan wada qabnaa dalka inaanu caawa waxa weeyaan wanaagiisa isu garbar taagno cidii shaqaynaysa inaanu kow ka noqono cidii wax u qabanaysa inaanu kow ka noqono inaanu maanta caawa waxa weeyaan hormuud u noqono dadka shaqeynaya bilayska cid kasta oo walba yaanu diyaar u nahay haddaanu salaadiintii iyo cuqaashii aanu nahay hadalku hadal badan oo meesha yaalla ma jiro waa intaa lagu soo hadlay in waxa la yidhi in wadaari ku tashatay nin ma odhan waayo waa in lagu tashaday oo laga soo shaqeynayo weeye waxa weeyaan sidaa ay sheegeen salaadiintu abaalmarin bay leeyihiin inamada godka ugu dhacay dhiirigelin bay leeyihiin hal abaal mariyo hal abaal mariyo waxaan leenahay meel kasta ay joogaan ciidamadu haday bilays tahay iyo hadii ay maxay dhahday ciidamada kale ay tahay dhamaan aanu wada diyaar garowno hawsha ku tirtaana waa idin mahadnaqayna waxa weeyaan kuwii lagu seexanayay lagu hurdaa tihiin ilaahay ha idinka abaal mariyo waana idin ognahay maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo ma xamil ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri dhul iyo hadiyado kale oo qaali ah sida mobile wifi geel ari dahab lacag iyo internet bilaasha hadaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleyste isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal internet iyo e-dahab kaga shubo e-dahab xidig hal eber hal afar gees nasiib wanaagsan qoonmaal islaam e fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa mobilkaaga inaad ka barato cashar diini ah oo af Soomaaliya islaam e fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber